qodobada warka wasaaradda dakhliga ee dalka ayaa sheegtay in sanadkan 2013 dakhliga la soo xareeyay uu ka badan yahay 279 bilyan oo bir. Arurti ay argagixisada TPLF dagaalka gelisay ayaa waxa isku soo dhiibeen gacanta ciidanka difaaca qaranka ee dalka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh daawadayaal meel walba daafaa caalamka naga daawanaysaan ku soo dhawaada warkii laantaafka Soomaaliga ee telefishinka qaranka oo si toos ah idin kaga imanaysa studiyaha Addisaba waxaan idin warramaya anigu Axmedi Maxamuud warkii oo dhameystiran qiimeynta warbixinta waxqabadka sanad miisaaniyadka 2013 ee wasaaradaha heer federaal ayaa weli socota waxaana ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed wasaaradaha ayaa waxa ay soo jeediyeen waxqabadkooda waxqabadyadoodii kala duwanaa ee u qorshaysnaa sanad miisaaniyadka 2013 iyo sidoo kale caqabadihii kala soo darsay. Wasaaradaha federaalka ee dalka ayaa waxay soo jeediyeen waxqabadyadoodii kala duwanaa ee u qorshaysnaa sanad miisaaniyadka 2013 iyo siyaabaha ugu qabsoomeen iyo sidoo kale waliba caqabadihii la soo darsay. Wariyahayaga Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya. Golaha wasiirada ayaa yeeshay shirkoodii lagu qiimeeyay waxqabadka sanad miisaaniyadkii 2013-kii. Waxaana shirkaasi lagu soo bandhigay wasaaradaha kala duwan ayaana ku soo bandhigay waxqabadkooda oo halkaasina uu ka qayb galay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda Federaal ee Itoobiya ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed waxaana ka mid ah wasaaradahaasi ku soo bandhigay wasaaradda waxbarashada wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradaha kala duwan ayaa ku soo bandhigay waxqabadkooda kala duwan ee sanad miisaaniyadkii 2013-kii. Waxqabadka wasaaradda arrimaha dibadda oo isla markaasina lagu soo bandhigay waxyaabihii laga qabsoomay sanadkii 2013-kii Ambassador Ridwan Hussein wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka hadlay in guulo wanaagsan laga soo yeeyay dhinaca diblomaasiyadda iyo waliba iskaashiga dhinaca dalalka dariska ah la leeyahay. Iskaashiga dalalka dariska ah aan la leenahay wax weyn ayaa iska bedelay, arrintaasina si weyn ayaa nagu guuleysanay. Xiriirka iskaashiga aan la leenahay dalalka Geeska Afrika oo dhan waa mid heer wanaagsan maraysa sanad miisaaniyadeedkii lasoo dhaafayna awlo badan oo guulo leh laga soo qabtay. Dhinaca kale, Ambassador Ridwan Hussein waxa uu sheegay inay dadroolo kala duwan ay ka jireen dhinaca howlaha la xidhiidha isla markaasina arrinta ku saabsan dhinaca xadka Suudaan iyo Itoobiya isla wadaagaan 2013-kii daldaloolo ama caqabado ay ku ahaayeen fargelinta iyo weliba dalka Suudaan oo xadka Itoobiya soo gashay. Arrintaasi ay ka mid ahaayeen waxqabadkii sanadkii 2013-kii arrimaha daldaloolka ama caqabada ku ahaa wasaaradda arrimaha dibadda. Arrinta dhinaca Suudaan naga soo shidatay waxay ahayd arrin caqabad ku ahayd waxqabadka iyo geeddi-socodka shaqo ee xiriirka iskaashiga ee la leeyahay dalalka dariska ah. Arrintaasina ay caqabad ku ahayd marka loo eego guud ahaan dhinaca kale, balse waxa uu sheegay in ay guulaha wanaagsan laga soo hooyay dhinaca diblomaasiyadda iskaashiga caalamiga ah Itoobiya guul weyn ay ka soo heystay, gaar ahaan dhowaantan qorshihii iyo weliba guushii lagu gaaray dhismaha biyoxidheenka weyn ee dacshada Itoobiya ay tahay astaanta weyn ee lagu garanayo howlaha ugu wanaagsan ee ay soo qabatay wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan dhinaca iskaashiga diblomaasiyadda. Dhinaca kalena wasaaradda caafimaadka ayaa soo bandhigtay iyaduna waxqabadkeedii kala duwanaa. Dr. Lia Tadese: howlihii ugu waaweynaa ee lasoo qabtay waxaa ka mid ahaa adeega caafimaadka oo aan sidii aan ugu kala guy lahayn loo qabtay, looga shaqeeyey si ballaadhanna howlahaasi looga shaqeeyey, iyo weliba iskaashiga shacabku dadaalka weyn ay u galeen sidii adeega caafimaadka loo ballaadhin lahaa ugana faa'iidaysan lahayn, oo culayskana si weyn loo saaray caafimaadka hooyooyinka iyo carruurta, oo arrintaasi diiradda si weyn loo saaray gaar ahaan qorshooyinkii waaweynaa ee lagu soo guuleystay ay ka mid ahaayeen howlahaasi.
لنا عكلينا دكتور ليا تدرس وحيد الممتسو كلا عقبديه شري أي كم دهين سكون عيادي كلا دوانا يدرك كشري يولي بس يدو كلا نبتدي حنون ككوفيد سجل يطبعن سامين تكوي الشيء إسلام كاسين إنس بلادان السبب أي وحي هين أي تري نبتوين كلا دوانا يسكون عيادي يو بركعي الشعب كلا دوان مالها كلا دوان أي كل بكر بركعيين إربشدو أي سببين أرنت الصيا عقبتك وحيد وسترد عفماتك وسيركا ساينسكا iyo waxbarashada sare ee jamhuuriyadda dimuqraadiyadda federaalka Itoobiya Dr. Samuel Lurqato ayaa sheegay in ay guulo wanaagsan laga soo qabtay gaar ahaan dhinacyada kala duwan ee geeddi-socodka waxbarashada waxbarashada si tiknoolajiyada lagu lifaaqi lahaa iyadoo laga duulayo xanuunka safmarka COVID-19 xilligii si weyn looga faa'iideystay arrimaha si tiknoolajiyada isticmaalkeedana kor ay u kacday arrintaasina guul weyn ay tahay mudane habtamo siisay oo ah wasiir dawladda wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ayaa isaguna halkaas ku soo bandhigay wax qabadka wasaaradda gaar ahaan sanadkii 2013kii waxaanu sheegay sidii aanu ilaaha dakhliga ee dhinaca dalxiiska aanu yiraanin ay wasaaraddu diyaarisay qorshooyin kala duwan oo lagu faa'iideynayo shacabku sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen hawlaha iyo ilaaha dakhliga ee dhinaca dalxiiskana sidii aanay u dhici lahaayeen ay isbeddel weyn lagu sameeyay qorshooyin ballaadhan la suurtageliyay qorshooyinkaasina wax weyn ay ka tareen dhinaca dalxiiska dalxiisku si aanu u dhicin dakhligii laga helayna aanu hoos u dhicin guud ahaan shirkasi qiimeynta waxqabadka ee golaha wasiiradu ay qabteen waxaa lagu soo bandhigay oo lagu qiimeeyay wasaaradaha kala duwan waxqabadkooda iyo waliba qorshooyinka dambe ee u yaala waagaag daawadayaal wali waxaa si toos ah u daawanaysaan wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka wasaaradda dakhliga ee federaalka ayaa sheegtay in dakhliga la soo ururiyay 2013 ee tirsi taariikhda dalka Itoobiya uu ka badan yahay 279 bilyan oo bir marka la wariyay Maxamed Maxamuud وحقبت كوسردة الدخل جاي تمر الديمقراطية الفدرالية جاي توبيا وحالك أسي وربحنتها وحقبت كسنة بسنة كي لبضي يكون يصدح يتمان كي سوق لقصوب عندي جاي شركة جولها وسردة يلقوق مني وحقبت كسنة كي لبضي يكون يصدح يتمان كي قصوب عندي جاي وسردة الدخل جا مدنه لاق وأياله وحالك أسي قصوب عندي جاي وحوش جاي إن لقوق لسي إن لسوح ريوه دخل كبدا لبا بقول إيوه دواتن إيوه سقال بليان أو بر سنة مسنة كي لبضي يكون يصدح يتمان كي بليان برك لكن خلت ما توسب عزتين تب laba boqol iyo sagaashan bilyan ayaa noo qorsheysnayd inaan soo xareyno balse waxaan ku guuleysanay inaan soo xareyno 279 bilyan oo bir oo dakhliga 29.6 bilyan oo dhinaca dakhliga dalka gudihiisa ah guul wanaagsan iyo korod ayaa kusoo kordhay dhinaca jibriyadana 7.2 bilyan oo dakhliga ayaa kusoo kordhay guud ahaan lacag ahaan marka la isu geeyo 4.7 bilyan oo bir ama 19.6 boqolkiiba korod ayaa kusoo kordhay dakhliga ay wakaaladdu ay soo xareysay gaar ahaan marka loo eego sanadkii 2012kii dhinaca kale wasiirka wasaaradda dakhliga ee jamhuuriyadda dimuqraadiyadda federaalka Itoobiya waxa uu warbixintaasi kusoo bandhigay in dhinaca dakhliyada laga helayo deegaanada ay isbeddel weyn uu kusoo kordhay isla markaasina isbeddelka kusoo kordhay ee korodhka dhinaca dakhliga ilaa 18 bilyan oo bir uu kusoo kordhay dakhligii ay imka ka hor ay soo xareen jireen deegaanadu arrintaasina ay guul weyn ay tahay waxaana sidoo kale wasiirku halkaasi uu kusoo bandhigay in dakhliga laga filanayo ee u qorshaysnayd wasaaradda in 2.6 bilyan oo bir laga soo xareeyo dakhliga badeecadaha ku sida sharci darrada loo soo geliyo ee kontrabaanka ah ay ku guuleysatay wasaaraddu in ay soo xareyso ilaa 3 bilyan oo bir in ka badan oo dakhliga laga soo helay arrimaha lagu sharciyeynayo waxana sidoo kale wasiirku uu sheegay soo bandhigay in guud ahaan isbeddelka waxqabadka wasaaradda dakhliga ee sanadkii 2013kii markii loo eego in guulo wanaagsan laga soo hoyay inkastoo ay dhibaatooyinka kala duwan iyo meelaha kala duwan ee qoyiga Itoobiya ka jiray ay hoos u yaradheen dakhligii laga heli lahaa ee lagu xisaabtamayay guud ahaan tiiba in lagu guuleysto waagaag arruurtii ay kooxda argagixisada ee TPLF ay jiido hore ee dagaalka galiyeen ayaa waxa isku soo dhiibeen gacanta ciidanka difaaca qaranka ee dalka wariyaha Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaah ayaa faahfaahinaya kooxda argagixisada ee TPLF oo iyadu ah mid marnaba aanan u fikirin in danaha dalka balse eegayso danaheeda gaarka ayaa kadib markii ciidanka difaaca qaranka ee dalka Itoobiya ay ka soo baxeen magaalada Maqale waxa ay bilowday in ay wadooyinka ka aruuris caruur iyo waliba dhalinyaro iyagu aanan gaarin in la dagaal galiyo Yerusaalem oo 17 jir ayaa waxaa ka mid ah caruurta yaryar ee kooxda argagixisada ee TPLF ee xoogga ku soo qaaday dagaalkan ay gelisay ismi Yerusaalem hayda ادمي عصر شانت راسنا يا قددي
كمكالي نانتكوت أشوالا أسكوت دنو ياكل من قد لا ينوي نبرنا كذا مكينا نبرا يمسو بسانو قفوس كدي مركي عيدا كدفاع قرن كدل كان إثيوبيا أي كسب بحن مقالة مقالة أي كم إذا هيد عرور أي كوحدني أي سوق فاشن أي كم إذا هيد عرور أي كوحدني ودوين ككسو عروريان مقالة مقالة مركي أي عيدا كسب بحن أرجع حسادة تي بي ألف أو واحد وبر إيه ولبا هب أنا نسين العيال كني وحا أي كان حدك دجان كتجري إيه ولبا دجان كعنفرتا يقع أشجع إن أي دفاع عيان عيان حدك فلر كان أي كوك عد كوضة أرجع حسادة تي بي ألف يا وحا أي فلر غيب كأدم بيضة دجال إهر على وهاجك دو ديال وحا ستو صوت داو نسان مرر كان لان تافكا سوماليجي تلفيشن كا قران كا ارقا جحسادا تي بي الف ايا لاشاقي اني سيدي دي بلودا ودن بيستي اي ديغان كا تيغري كا جيستي تعديو بربرين دين عكابا ياشا دقالاها ايا فلدن بيديا كلو واوين مركالي عبد الرحمن شاق عبد الله ايا واربحين تنك دياري رانتی سنت کن بشه تقمتی عفری لواطن که آیا این مرکی که حدا ارگجی حسده تی بیالف عیفی علاده حنحن ایو ولی باور که کل کعده عیدن ک دفاع قرن کدل کنی تو بیگاره هانس لیگ عیدن که عقب تو قوی وقتی گاز آیا وحاء آیا ارگجی حسده تی بیالف وحاء آی باب ایو ولی بر دعوی استم انتظار ایو ولی بساند عیدن اس لیگ و قوی یه قصد کلنا فلر حنحن اوجستی قرکمید عیدن ک سيدوك على تقيمت السيدة يلواتن كيادة سنة لبضا كوني يصدحي طبانك أيها هيد مركي كوحدة أرقاق حسادة تي بيالة عسوقة باعني كاقيسة تي مايكايرا دو ألقاسي كو حسوقين دواب بغلو شعب ويسكو قجرق وميادها والقايت إيه ولبا حمارضا بشي هدار أفرتادة سنة لبضا كوني يصدحي طبانك أيها وحا أيها هيد مركي كوحدة أرقاق حسادة تي بيالة ايقان تالادة لدعدي ودن كاسي أرتاريا يادو سيدو كلنا ايقان تالادة مغالوين كبهردار إيه قندر ايدغان كاسي حماردا إدارة فريا طبانك هذا سنة لبضا كوني يصدحي طبانك أيا سيدو كلا كوحدة أرقاق حسادة تي بيالة وحا أي بربر إيه ولبا بوب أغيستيم قاقيدة دياردها إيه مغالة أكسوم أرقاق حسادة تي بيالة فيا سيدو كلا وقت قاسي وحا أي بوبين هانتي آنا لقياسي كارين أو إلا ده شركات تلفون ده إيتيوبيا يوغو دل إيه ولبا أفضوب أغيسي إلا لدي شركات تلفون ده إيتيو تولكم بشي دار سيدي ده ساند لبدا كون إيه صدحي طبانك وحا أي مغالة همارا كافضوب تان مال قبين إيه ولبا قنع ستو كاسو جيد قوم يدو والقايت يوغو كلي أي وافضوب تان ونا دباتيين وحا اتاقير سنتيهين احمارا نمو ارقاق حسادة تي بيالف او الدلال ايو ولبا تعدية بدن او قيساتي قار كاميدا او قونيهان كاديغان كاتيقراي ايا سيدو كالبشي ساني طبانية طبادية دي وحا اي دل او قيست مدن امتزا تادزا او اها مدح حفيز كامال قلنت اما ملكا كمال قار كاية ديغان كاسي تيقراي يضو اي كاف دوبتان مقالة مقالة ايا وحا اي سيان ارحان دراك او قدلين قوب ادو اقا لغو مقعابا اي دار بشي هدار تدبادي دي لبدا كونية صدحية طبانكا ايا وحا اي كوحدة ارقاق حسادة تي بي الف اي قبي اهام ببربريام افر كابضود اما بندوين كواوين او اها كوا اسكوحيرا قبال لدا ديغان كاسي تيقراي بشي تير كوذي دا ساند لبدا كونية صدحية طبانكا ايا وحا اي كوحدة ارقاق حسادة تي بي الف اي ديلو قاسين إلا صدح بقلو كاميدا دادك قوحوتيغ ايوغو كوحارسنا حرادا قوحوتيغ اي ديغان كاسي تيقراي بشي تحساس لبادة دا ساند لبادة كون إيا صدح يطبانك ايا وحا يرقاق حسادة تي بي الف اي دل او قيسات شخصي كاميدا مت كاميدا شغالها ايا رسي سيدو كلا كوحدة ارقاق حسادة اي تي بي الف ايا وحا اي دل كوي او قيسان صدح كاميدا شغالها هاي ادى لخاطير تاان حدود لهين اي مركا مقا عيدا لسو قابي يلو يقانو MSF بشي يكاتي طبانك دا ساند لبادة كون إيا صدح يطبانك ايا اهيد مركي كوحدة ارقاق حسادة اي تي بي الف اي رساس كفران بس اي سارنايين ضد شعب رايدا يدو هالكاسي اي كولنتان إلا لحقوف طبان كلانا اي كولاو عمين قار كاميدا حرومها ايو ولبا قابياشا ديجيادا تدوينها ايا وحا كاميدا ديجيادي اللايركا اما قوادا كورانتو بانجيادي او اي لعين بوب اي او جيسين قرقار كي بنا ادنما اي لوغو تلقالي شعب كرايد ايو ولبا كوكالو بضان ايا وحا اي او جيستان بوب ايا ولبا بربورين ارقاق حسادة تي بي الف او اقونيهان بضان او كاميدا اقونيهان كاديغان كاسي تيقراي دل ايا ولبا تعدي او ايا بشي اللاكاتي لابية طبان كادي وحا اي دلان اقونيهان يمان النقوسو او كاميدا ها اقونيهان كاديغان كاسي تيقراي
كوعد أرجع حسادة تي بي على فيا صدق على وحاي فرل تعدي يولي بكوفز إسكو جرا وجسم أركم إذا دمر كي يولي بدت دتك قحطيق يو كسر نقضي وضن كاس السودان إخسر وقت جا سيا وحا كوحد بلي وكم إذا أرجع حسادة تي بي على أي أفضل تام سقالي طبعا قف الشعب يضو مركي دمنا دت كاس اللوجس وداي العق مضح فرشة أو جاريس إلا اللي يلا بتنكون بير أرجع حسادة تي بي على فيا وحا فرل دلا أيو جسم لب qaar ka mid ah shaqaalaha iyo waliba maamulka ku meel gaarka ah ee deegaankaasi Tigray waxa sidoo kale ay afduubtan ilaa 20 ka mid ah shaqaalaha iyo waliba maamulka ku meel gaarka ah ee deegaankaasi Tigray dawladda federaalka Ethiopia oo bishii taqimta 24-keedii bilowday howlgalada lagu ilaalinayo sareenta sharciiga sareenta sharciiga ayaa waxa ay duulan ku qaaday kooxda argagixisada ee TPLF iyadoo ay markii dambe ay ku kala firdhadeen shacabka dhexdiisa iyo waliba dhulka buuraleyda ee deegaankaasi Tigray kadib dawladda federaalka ayaa waxa ay bilowday acteerka kaabayaasha dhaqaale iyo waliba howlaha gurmadka gargaarka binaadnimo ee deegaankaasi Tigray iyadoo sidoo kale deegaankaasi laga aasaasay command post iyo waliba maamul ku meel gaar ah oo u adeego shacabka deegaankaasi Tigray argagixisada TPLF ayaa kadib waxa ay bilowday in iyada oo ku dhex dhumaaleysanaysa shacabka ay ciidanka difaaca qaranka ee dalka Ethiopia u geysato falal shirqoolaha waqti ay ku dhumaaleysanaysay buuraha iyo waliba shacabka dhexdooda ayaa kooxdani waxa ay sii waday wararkoodii been abuurka ahaa iyada oo adeegsanaysa qaar ka mid ah warbaahinta dunida kuna anducoonaysa howlaha gargaarka binaadnimo ee shacabka la gaarsiinayo inkastoo dawladda federaalku ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca sifa shacabka ay uga faa'iideysan tabcashada dalagga beeraha ee xilli roobaadkan iyo weliba dardargelinta howlaha gurmadka gargaarka binaadnimo ayaa argagixisada TPLF waxa ay sii waday falalka iyo weliba ficilada xunxun ee u geysanayso shacabka iyo weliba aqoonyahanka deegaankaasi Tigray intaas oo kaliya kuma aysan istaagin waxa ay sii waday argagixisada TPLF waxa ay sii waday argagixisada TPLF inay u sii talowdo deegaanada dariska la'a deegaankaasi Tigray oo ay ka mid yihiin deegaanada canfarta iyo weliba deegaanka axmaarada weerarada ay waqti xaadirkan wadaan ayaa waxa ay dabka ku shubeen una adeegsadeen caruur iyo weliba dhalinyaro iskugu jira dumar iyo weliba wiilal oo iyagu aan qaangaarin ama aan gaarin waqti ay dagaalka qayb galaan caruurtan oo aysan wax tababar ah soo siinin ayaa waxa ayeen kuwa si xooga ay ku soo dagaal galiyeen arrintan oo ah mid dambi ku ah xeerarka ama nidaamka dagaal ee heer caalami ayaa sidoo kale waxa ay tahay dambi qaran haatan dawladda deegaanada iyo waliba dawladda federaalka ayaa waxa ay wadan howlgalo looga hortagayo shirqoolada ay soo maleegayso argagixisada TPLF oo kaashanaya baxwadaagteeda dibadda iyo waliba u adeegayaasheeda gudaha wasaaradda gaadiidka ee federaalka ayaa sheegtay in waxqabadkeedii 2013 ay ka gaadhay guulo waaweyn gaar ahaan adeega ay wasaaraddu u fidiso dadweynaha wariyahayaga maxamed maxamuud ayaa faahfaahinaya shirkii waxqabadka sanad miisaaniyadeedka 2013 ee golaha wasiiradu ay yeesheen shirkoodaasi waxaa lagu soo bandhigay oo laga hadlay adeega iyo waliba sidii shaqooyinka kala duwan ee loogu adeegayay shacabka sidii ahaayeen iyo sidii adeega loogu faa'iideeyay shacabka kala duwan ee dalka waxaana ay masiirka gaadiidka marwo daagmaawit ay sheegtay in isbeddel weyn laga soo hoyay gaar ahaan wada shaqaynta la leeyahay shacabka sanadkii 2013 marka la eego xilliyadii hore loo eego in isbeddel weyn lagu guuleystay waxaana sheegtay in beerleyda xitaa si loogu talagalay si fudud loo gaarsiiyo adeegii loo baahnaa bacriminta kala duwan aqrabootim በዚህ አመት በተለየ ሁኔታ ተደራራቢ ስራዎች ቢኖሩም ወሃን ጋድነይ ሄር አኑ ባዕራሚንተ አይ ቤርሌዱ አይ ቤራህ ኩኮብዒነያን አኑ ጋርሲኖ hadba sidii ay u doonayeen aanu gaarsino arintaasina waa gool weyn oo u soo hoyatay sidoo kalena waxay sheegtay hawlaha kala duwan ee loo baahan yahay wasaaraduhu inay qabtaan si loogu talagalay loogu shaqeeyay shacabkana gaar ahaan adeega wadooyinka iyo jidadka u fududeynaya geed socodka ganacsigoodana isbeddel weyn laga muujiyey balse weli shacabku ay waxyaabo badan nooga baahan yihiin waa inaan meesha laga saarin arintaasina ay u baahan tahay in shaqooyinkeena xiga aanu si ballaadhan ugu soo bandhigno komishinka komishinerka qorsheynta oo isla markaasina ka hadashay arinta ku saabsan Dr. Fusum Asafa ayaana ku soo bandhigtay halkaasii oo kaga hadashay in guud ahaan qorshooyinka iyo mashruucyada waaweyn ee dalka laga qabtay sidii wax looga bedeli lahaa dadaal weyn loogu galay arintaasina ay tahay mid qorshe ku saleysan qorshooyinka iyo mashruucyada kala duwan ee qabsoomay iyo kuwa aan qabsoomin lagu qiimeeyay arintaasina waxqabadkeedu ay tahay
mid wanaagsan oo isla markaasna talaabo wanaagsan oo lagu dhaqaaqay marka loo eego gaar ahaan sanadkii 2013kii intaan miisaaniyadda sanadka kale la gaarin ayaana la qiimeeyay mashruucaha kala duwan ee socday arrintaasina waa guul weyn oo ku soo kordhay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo dalka iyo waliba mashruucaha kala duwan ee horumarka ee dalka laga wado sidii si loogu talagalay loo soo gabagabeeyay dhinaca kale xirilaaliyaha Dr. Gideon Timotheos ayaa wasagna waxa uu sheegay in geed socodkii maxkamadeynta maxkamadaha federaalka ay wax iska bedeleen arrintaasina ay guul weyn ay tahay gaar ahaan faylashii iyo kiisaskii ururi jiray imika ka hor la fudeeyay sidii si degdegana lagu kala fudeyn lahaa loo qabtay howlahaas iyo howlo kaleba lagu soo kordhiyay geed socodka cadaaladda iyo maxkamadeynta dowladda federaalka iyo waliba maxkamadaha federaalku adeegyadii kala duwanaa ee bixinayeen wax badan lagu soo kordhiyay guud ahaan qiimeyntii waxqabadka wasaaradaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda Federaalka Itoobiya ayaa ahayd mid lagu qiimeeyay waxqabadka iyo isla markaasina ay ku soo bandhigeen warbixinadooda kala duwan wasaaradaha kala duwan ee federaalka. ህዳሴን በሚመለከት የኢትዮጵያ ፍላጎት አረንታ ለሐረለ ቢ ፈረንካ ዲብ ቆራሻዳ አባይ ወአመድ ለወገ ጀዋብ የባሂደ የረብታን ከቁወት ቆረንተ የወለበ ምድር ለቃለ ኢትዮጵያ ወአመድ ደመይሶ ኸተርተ ቢ የመስር የሱዳን ወአመድ ለጉ ሐቂጀን የበርዋቀደ የወለበ አምኒገ ገይገየጋ ሐዲ አኑ ቁወት ቆረንተ ከዳሊናና ወአመድ አኑ ሲወደ ጅራ ኦገ ፈይደይሰነኖ ሐዲ ዲባቶ ቢ አይ ጅርተና ወአመድ አኑ ቃብ ወደ ሐደረ ኩ ሐሊነኖ ወሐኑ ዶነይና ኢኑ ንቁደ ጌቲ ሱዑድ kisa mid nabad iyo waliba hormara haatanna deegaanka Soomaalida commissionka booliska dawladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen 28 xubnood kuwaas oo siyaabo kala duwan u taageerayay argagixisada TPLF commissionerka commissionka booliska deegaanka Soomaalida mudane maxamed cali xasan ayaa sheegay ayaa ka digay hanilaahde in dadka deegaanka u dhashay ay taageeraan argagixisada TPLF sida la wada ogsoon yahay waxaa jirtay dagaal aan kula jirno argagixisada hiwaad wayaane ama juntada runtii doonaya waddankan inay nidaamkii xumaa ee cunsuriga inay waddanka ku soo celiyaan oo ay dib inay u qabsadaan ay rabaan waddankan ay burburiyaan bay rabaan sida laaldigeed waddankan adigu shalay 72 sano soo xukumayay ee soo baabiyey ee soo dhibaateeyey ee waxyeeladan ogeyn u geystay maantana dib u soo noqdaan kolooma ogolaanayn gaar ahaan deegaanka Soomaalida waxaa la ogsoon yahay 72 sano u dambeeyey dhibaatada deegaanka Soomaalida ee gaarsiiya nimankaasi waa la soo koobi kara maaha dadkeena inshaallah way xasuuqeen way dhammeeyeen wixii hanta ay deegaankeena taaleena way qaateen deegaankooda ku dhisteen waa loo ogsoon yahay kuwii shalay waxaa nasiib dara kuwii shalay TPLF ay laysay ee agoomaysay ee aabooda hooyada dishay maanta inay soo cabatumaan na waa nasiib dara inteeda leegooya maanta waxay ahayd inaan ka arag gudno TPLF oon iska celinno oon hantideenna ka qaadanno ay inaga boobeen dadka inaga dileen maanta inaan sharcigu soo dhoweyneen xaogtoontiin TPLF ooyaane iyago qaawan bay inoo yibdeen oon hashilnaysteen maantana foogag dhaadheer bay meel kasta ka dhisteen xaqiiqa keenay in la isweydiiyey weyaan xaqiiqa keenay shalay iyagoo qaawan iyagoo qunta xidhan iyagoo goonna xidhan yay noo yibdeen xaqiiqa keenay iyagoo qaawan oo mulqa wayna ku noqdaan waana tagaan kii aan dambi gelin mase iyagoo qaawan waana noqdaan iyagoo qaawan bay noo yibdoon shilaysan iyagoo qaawan wayna ku noqdaan hantidan ay deegaan ku dhiseen ay dhigteen dee innaga leh waa xaqeenni waa waxa dadka ka boobeen weyaan shalay ee ka boobeen markaas kuwii shalay ay dhibaateeyeen maanta inay garab siiyaan ay yidhaahdaan TPLF guulaysan wayaanaa guulaysan saabka halka calaasha hamay kasoo bixi tima kama soo baxyaan timo
تيبي على فتيد موسى نقطة وعلى حران تيبي تذكر سومالي تيان كل شيء يروح يرى أنه عاص كجرة إنه يكون توبان هذا أي كون توب ما ين تاجر تيبي له يهانتي ضاد أقرن ين يلا عقب هذا لو حولي قاركو وكلنا قاعد يجا يسينا ين هانتي ضاد كقرصنا ين هذا جوجو ين وأنا أقصدني تلعب أذك بانك أنا شرك الله حيد ويان وأنا أقصدني إذا هانتي ضاد كقرصة إذا العقب هذا أدرته إذا بروبغاندا دوتا إذا تاجريسا لما ولو نانو وانك بسنا واكون شري هيجل آه إدلك دباتيني إدلك ليني ويا إتوك تاويا واكون دنا عكار كشر تيب ألف قوية إدلك ديك جو ديك ود جقي ويا وما ترق هذا إنه قوة وما ترق هذا إنه ثلابة إنه كقادنا قوة بدن تيب ألف من هاتو هاتو وانك بناي قوة بدن هاتو نوع عرين أنت كنا وانسي ودينا لكن وحنا نسيب ترى كل أقوتومي أبودي هو إذا شر اللي دلي ما أنت إنا أسوأ عبتمان إنا هنتوا ذا قريان إنا هيك بربكان ذا وضع إفافيان أو ما تلقى هذا إنه شر عليان اللي تكسرنا هانتي ذا ذا وان قبنا هنا إيه كان إنت تلعب تم بكوتش ترى برجني وان قبنا هنا إنت لحيدة تيان كسمارد ولا تسمالي أنا إيه عاوسة أما أنت هذا وقرصة أما بربكان هذا فيسة وان قبلنا تلعب أذك بانك قادنا وانا نبلون إيه مكويان تكلوا حير هذا أنت هس إيه دنكا دي بولسكا إيه ديان كينا إنه دري إن وقويك قبط دقال كجو وحق ويان ومناسب ويان إيه دنكا نشارة وحيو دارتين إني دالكا إيه ديغانكا تسوكي سنة دفاعيان أمات الدالكا إيه ددوينا دالكانا إنا دمان دفاعيان أيه أود لارتين شالي مركز سوماليا تغين إيه الشعب اللي قلمي كمين هالي إنا شالي مهي هالي وين شالي مكان الشعب اللي قلمي سوماليا قلمي إذا كان إذا بولسك مين هالي ندي دابر إلف كشالي مون هالي تيبي رفتاه اللي فكروا شلمونا هالليين ما أنت نمك وطن بدوني إيه فدراليزم كذي واحد أو قرين إيه دون إيش إن السؤاليان نظام كي ما يفرشوا ما شرطتك الأول عي السؤاليان إيه وطنك إن الدويان إن القوميلا شذي شر القوميستان كل ما أنت دوني مركي اللي ترى له هذا اللي سكر عليه قومي ده سكر عليان صابتي ودي دين وعد قرن كرتان وعد دوت اللي فويان وهذا هو اللف وهي الشري دي قد تدخل الجقي أمد اللبوبي تدخل الاسكد لي تدخل الوح سوقي تيب الربان ما انتين السؤالية مركا كوا الصومالي دول الشيء ديان كل شيء وحيالان نوع عصا سمانية ما انت تيب إلف تاقرسن قيلية أمد القادرين تلاوا ذاك بأنه كقادرين إم كبا أكو أنتوبان هاتي كو أنتوبان تلاوا ذاك بأنه حكم مسترنا وكاننا كوايا قلنا شرعنا وانسو دولنا وهاك داود يال قضب كاسايا ودن بيورك نحلة من تموريد عندي بذين حسوسية قضب دي وركا وقضور كرونا وزارة الدخل قاه ايضالك ايا شاكتي انا السند كان صوح رئيسي دخلي كبدا لابب قول تدواتني سقال بليان او بر arurti ay argagixisada TPLF dagaalka soo galisay ayaa waxa isku soo dhiibeen gacanta ciidanka difaaca qaranka ee dalka intaas ayaan ku soo abmeerina waad kuma santiin daawashadina aniga xeerta kale ee gala qab qaadatay tabinta warkan waxaan idin ku dhaafayna